وحكا انت ومعلن ايضا مشارسيس ايضا معلن كذي ايضا مركه رصاص صارتي حديث معلن كذي ما انت ودودين بريسي انا كشغل انا ومعلمين تاع ما شغلين كرنا صوت انا نقول ما نسابري ذات كان كان واحد دلي كان لقد كان واحد دلي كوا ماشي حكومه يا دمان نظام كودنبا اني اسريريين حد معلن رير ما قال معلن وحا وهي وبولشده او يحي ادب وا تير دحات وحا لا دير وا بري مغيده حقوقدي سي وحا وهي ان لراديه ارعيغه وحا لي عفتا ابراهيم امير استاذ امير ان كو مغادرهي طبعا وحا كميد اي بحث معلمين تي مغالده وحا كدغو maanta halkan waxa soo nimid waxa weeyaan inaan ka dhidhina dibkii loo geystay walaalkeen Cabdiraxmaan Macallo oo kamid ah baahda macallimiinta magaalada Muqdisho iyadoo aan ognahay inuu dilay arday kamid ah ardaydiisi nasiib darro qadarta way dhacdaa waxna waa la dilaa laakiin waxa isweydiin badan waa inuu dilkaas dabagal yeesha waa in la raadiyaa dilaagi waa in marxuum ka dhintay cadaalad hela waxa weeye sidka war qabtaan 6 maalmood ayuu Cabdiraxmaan ku jiraa faranjeer oo aan wali meedkiisa la aasin eheladiisii dadkiisii qaraabadan waxay dalbanayaan in la soo raadiyo ama la soo helo ninkii wax dilay dabcan waxay madaxa u dhiibteen dadka ehelada seeno sheegeen dadkii dilay dawladda madaxa u dhiibteen oo yiraahdeen ninka masuulka idinka wadanka dalka xukuntaan dawladdu waxaad madaxa in 6 maalmood wali aysan waxba jawaab ka hayn xitaa waxana loo sii sheegay in dadkii ku tagay saliga lagu hoodo oo wiilka ehelkiisa ahaa xitaa inay sii daayeen taas oo ii sheegeen dadku inay yihiin dadkan kan wax dilay iyo kan laga kan wax dilay iyo kuwa meesha xukuma iyo dhamaan nidaamka oo dhanba inay isku reere yihiin hadda macallin reer ma galo macallin waxa weeye waa bulshada uu yahay udub waa tiir dhaxaad waxa la dir waa bir magayda xuquuqdiisa waxa weeye in la raadiyo mid kale dadka waa kala qaanad hadii ninkii la dir waa asgari ahaa wasaaradda amniga laga rabo inay xuquuqdiisa raadiso laakiin ninkii la dir waa nin wax barashada ku jiray dhowr sano macallin soo ahaa sistamka dawladda macallahan ugu jira wasaaradda waxbarashada ee mas'uulka ka ahayd arintaasuna inaysan wali xataa ay ka hadlin ehelkiisa aysan la soo xiriirin aysan war ka haynin waxyaabaha kale la siyaabka meelaha goobaha waxbarashada ee jaamacadaha iyo iskuulada gaarka loo leeyahay waxay dhigay 3 maalmood oo baroordiiq oo la fasaxay waxaana loo sheegay loo xaqiijin wasaaradda ay ku amartay meelaha qaar in iskuulada xataa aysan shaqeyn karin ay macnaheey iskuulada ay shaqeynayaan waliba kuwii ay leedahay maanta oo ay maamusha xataa waa shaqeeyaan qaarkood marka waxa weeyaan wasaaradda cadaalad ma ay laftigeedu wax ka dhintay waa macallin iyada mushaarsiisa iyada macallinkeedii iyada markii hore soo saaratay hadii macallinkeedii maanta u doodin barisi aanan ku shaqeyn anaga macallimiinta ma shaqeyn karno sababta anaga inagu iimaaneysa bari Soomaalidu waxay tiraahdaa doonfaar wuxuu haba u ciyaa hilanaawa hadii maanta macallinka dhintay xuquuqdiisa anaga aanan macallimiinta aanan u doodin ama aanan raadin bari anaga inagu iimaaneysa waa marxuubnitii Allahu naxariis leeyahay magtaana ma qabato wasaaradda waxbarashada waxa la leeyahay waa inay soo fargelisaa waa in laga arkaa cadaalada lamaha amaanka waa in laga arkaa dawladda haday jirto dawlad mas'uuliyadda dadka kala xalisa jirta hadii kale raa wax isku day dadka way si qaanin dad qaraabo oo si qaan way ha isku fasaxaan iyaga hadda muxuu ahaay ku kala dhex jiraan iyagana waxba soo moodaan marka waxaan leenahay wasaaradda kaalintaada waad gabtay waa lagu dhaliyay oo lagu gaadaanahay baahda macallimiinta waxbarashada gobolka Banaadir